oo ku macnaha meel mid ah miinyalka caadiga ah oo ku waa hamin farxad leh sababtoo ah meel aan gudunteey gudugunta mis meel aan dhaladi ya geega dowlad ninka dhalati waan ugu taageeray South West Somali hanolato hajiro hajjogo ayo he madwina gan ayo hado nuno eh hadana ma qada mowduuc uu kan kadala way baa talamo haatoy kaso tan amale ay berta kiil dege haatoy habarta aroos haatoy ma madon marka uu ku jawaabta say sanal sin ku suge eh mowduuc lamaada way baa yahay badanaan may taras bir laba iska badoo jeey marka lamadana qaado haanas eh ee way baarta salaan qaali asin ku wadaa anoo ka hadlo qoomiyad banaadir isteed iyo isin nin wada etin abti oo isma wada ina isku deegaan wadaagna shabeela hoose xamar shabeela dhexna isin leeyahay ka darsada madam aan meelsey shabeela dhexay banaadir iyo shabeela hoose abti halkeedii shabeela hoose qaaday ma tan dhexna ma in gidiide eh hadaan aan nagada arinta eh haatoy war taariikhda walway qoray laakiin mar way balan baahanya mar oo heelan baahan to jirta shalay macnaa adreer nabadeed ahayti nambarkiin koy bidko siyaasi beertun adile aritoon ka daraasi dadkii walaalay sayd ku suubday geeg walaalkii suubay arwad aqal soo hata maanagado ay una dadka xamar weyn oo geeg degan labaatii lama sanin il roog ahsan soo aragtay gudoomiyuhu xigeenka seenay un tan kale oo siin sheegay way baytaa arantun serious walla ara la fade may fado nan kastaba macna midowno no maha ee digilo ogta digile melansi mirflaagi melansi way no walaas il hilmaama nan kasto lixdu gobol daladi nan kan klaf yar nan kan macna ko say melansi inta xukum ay ka tala galay saasana dagnin kooda jirta hadaan nagno mowduuc oo macna badanaa may tarad bir laba iska badu jeey isla fahmaan hadduuna oreyung isleena meelum badan walba mataraas unwa sagaal siyaad aan nare no it's not work now wal shaqayow ma sagaal siyaad wala araw way ba shaqayse bas maala la iska fadooy markuu maalkan dhinigeel keel kor ee han raabta oo ahyaalka eh wadaadkas is siin qaba minki jimaale indiida soo boqol baan siin seen eh mowduuc kulay tabay buuhan intaas way baan dalay macnaha ee abtiyalkay way ba beeslan qaado kore dhinigaasay hadii aan nagar mowduuc aan ka hadlo geeg macnaha way ba jirtaa ee wal ol araw lamada shabeel yaa la dhawaaqay la ari waa wal yaqyaqood kuma dhawaay geega dim macnaha ee qasad dheera ibur yaas la jiraan bay dhawaaqay hote markii sin level faham shabeela hoos lagu la shabeela dhaxe banaadir la kitabe war qasa dheer iyo buur hadii aad arto qasa dheer reer buur aan la laha bay dhawaate aqlamiya walaalsi markii masqantin walaal gidan kan qadaasan way baytaa qashqashada dad kale fadooy isan way litu gobolal la rabshay la fadooy markii may lan baahanyo way war madwiiniga la dhawaaqi ee sadiidi gobol waati xalay isan argaasan dadka ka dhawaaqeen waati oo hadana julin markii oo tan julin may lan baahanyo sambaati wal arawlan fidi ee wallan sheegay sadad wallan sheegay lan qadaadhe intii lan qadaadhe marka an naftirkay banaadir isteed markii seen lahaa isna seen danayay sababtoo ah qorsho way bajiray dikada xamar sokor intii isna han degsada korna Kenya la singishana haqiiqatan marka Kenya sokorti ku koyta itam oo xamar degdegta taariikhsi singna qadaas marka an qorshaha banaxweena banaadir isteed an suubi taasahayti tan kale anuu musharax oo ay bakmit hayay South West of Somalia ya kamid tahay inanka og inanka ogaayna way banan ka tanay zulay abtigay midowununo
تنقل أو وركم الدائرة أو كستو هذاك أيضا فضوي وديدنا أصلا أنا جيج معناه إسبرتي بدي مروب مسكلت سلامك دي لو عمل واي ويبس إن شجع الصوت أنا أن أنت برواق صورا للكل أن أنتون إن سببته الدولة درس كه مزجدي أن أبورنا يا تمن صنع مكرا ما إسومالي ما إسومالي شليدي ما ورئيس بدينا دولة الصومال لا رودة تكون جون استاج جي جهر ونهاية ينفطر شو أنو عين نسير عينوي دولوين اللتين كاستانو سيد هو قبل عينين كده كوي لما ده قبل السينغود السينغ درس دوي الصومال لان حسين صعد بند لان حسين صعد ماشي thank you